السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته مالي وناكسن ميل البواد يوكتان هالكني واد دوني دا تواني فواد كلا سعوتان وراركي ودن بيه اي عالم كي سومالي دا اوان هالكني دين كسو قد بينو عاد با وحيابها مركز وغوا وين واسدح يلاباتن كبشا سقارة دا سبتمبر سند كنا هو اللبادا كن كو يلاباتن كسو دوادا برنامج كان وان وحد لدونو حالة ها ودن كيثوبيا غارهان برامج كان وحان كلا فقوري دونا كريا ورارك لحريرا dagaaladii ugu dambeeyay ee wuquuqiga wadanka Ethiopia ka socda iyo waliba warar hor leh oo halkaasii ka soo kordhay oo kuwi hadda ugu dambeeyay ayaan halkan idin ku soo gudbin doona waxaan soo qaadan doonaa kooxda TPLF iyo dadaalada ay waday ku doonayso in ay dagaalka ka socda wuquuqiga wadanka Ethiopia ku balaariso waxa kale oo aan soo qaadan doonaa dawladda Ethiopia oo dhankeeda diyaar garowgii ugu dambeeyay iyaduna wada si ay kooxda TPLF dib ugu celiso ama ba ay dagaalka uga guuleysato waxa kale oo iyagana dhankooda garab socda dadaalada lagu taageerayo ciidamada militaryga wadanka Ethiopia qodobadaas ayaan halkan idin ku soo gudbin doonaa daqadaha soo socda hadii uu guul saamaxay muqaalkan asxaabtiina la sii wadaaga oo hadii aad naga mid ahayn nagu soo biir hadii aad nala sii joogtayna waad ku mahadsan tahay dhinaca Facebook page-ka Dunida 24 follow naga soo dhaha waad ku mahadsan tihiin la socoshadiina ayaan mar kale to idin leenahay aan ku bilowne kooxda TPLF waxay wadaa dadaallo waaweyn oo la xiriira sidii ay dagaalka ka socda wuquuqiga wadanka Ethiopia u ballaarin lahayd guulo waaweyn oo lama ilaawaanana ay uga soo hoyin lahayd ciidamada huwanta ee dagaalka kula jira dagaalku waxa uu ka socdaa sidii maalmihii la soo dhaafayba xaaladu ay ahayd gobollada Howlo iyo Koonfurta Gondar waxaana socda dagaalo aad u culus oo khasaare baaxad leh dhinacyada soo kala gaaray kooxda TPLF ayaa lagu soo warramayaa in ay doonayaan dagaalka inay baahiyaan oo ay ka badiyaan goobaha hadda la isku hor fadhiyo ee duuleedka magaalooyinka Gondar iyo sidoo kale Tadisay waxaana jirta furin horley oo kooxdani lagu soo warramayo in ay ka fureen bartamaha magaalooyinka Gondar iyo Bahardar oo ah magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaanka Amxarada inkasta oo maamulka deegaanka Amxarada warkaasi oo TPLF horay u sheegatay beeniyay laakiin waxaa jira warar kale oo dhinacyada ka madax banaan oo sheegaya in kooxda TPLF lagu arkay meel 85 km u jirta magaalada Bahardar ee caasimadda dowlad deegaanka Amxarada arintan ayaa waxay noqonaysaa mid kale oo culays weyn ku keenaysa kooxda huwanta ee deegaanka Amxarada dagaalka kaga jira kooxda TPLF waxaana moodaa in uu dagaalku marba marka ka dambeeyo si xoogaysanayo dagaalka ka socda magaalooyinka Desai duuleedkeeda iyo Gondar ayaa waxaa la sheegayaa in aan wax horumar ah ba yaraatee dhinacyadu aysan ka sameynina welina ay isku hor fadhiyaan goobihii ay dagaaladu ka socdeen waxayna kooxda TPLF soo bandhigtay sawirradan idin muuqda oo muujinaya goobaha ay dagaaladu ka socdaan iyo waliba sida ay xaaladu u adag tahay waxa kale oo muuqaalo ay ka soo duubeen iyaga oo buuraha dhaadheer ee magaalada Gondar ku hareereysan dhinacyada ka fananaya doonayaana inay halkaasii sarada uga baxaan kadibna ay furimo ka sameystaan si ay magaalooyinka korka uga duxeyn karaan ama ba ay dhibaatooyin kale halkaas u geysan karaan haddii ay dhacdo in loogu yimaado halkaasna ay u noqoto goob ay gabaad adag ka dhigan karaan oo cid kasta oo isku dayda buurahaasi in ay kor kaga timaado ay halkaasii ka duxeyn karaan kooxda TPLF diyaar garowga ay ku jirto iyo daabulka ciidamada ee halkaasii ay ku soo wado iyo in ay doonayso furimahan inay ballaariso sidoo kale tan dagaalka ay ka dhigto mid dhinacyadu ay ku kala guuleysan waayeen ama ba ay libintu dhinaceeda raacdo sida ay iyadu dadaalka ay bixinayso ku doonayso waxaad moodaa in uu ka dhigayo mid sii adkaynaya xaaladda ka taagan wuquuqiga wadanka Ethiopia iyo dagaalada halkaas ka socda kooxda TPLF oo guulo ka sheeganaysa dagaalkan inkastoo wararka ka madax banaan dhinacyadu sheegayaan inaysan jirin wax horumar ah oo dhinacyadani ay ka sameeyeen dagaalka haddana waxaad moodaa hadii ay dagaalka maalmahaasi socda halkaasi ay ku sii jiraan in ay xaaladu sii adkaan doonto marba marka ka dambeysa
محيلي سادكي واو دمانا يا هوبكونا واو يرانا يا ديماشادونا دقيقات بدقيقات دكادن بيسا يا مالين بمالين دكادن بيسا وايسي بدن ايسا وحادنا مدادين عيادو وحيسو جيسين يان ان او كبادن يهي حاسوق او يهي قماد يه ان او مدو الباكو تلقشن يهي ان او سان كاكالاتو وحبكا بيحن هوبكا نوعيدي سكالدوانا اي هالكاسي اسوا ديكسان يان دولدة إثيوبيا عيا دن كذا وده دد اللحو جنة أو لحريرة دجال ككس عضا وقوي ودن كإثيوبيا وحنا أي دولدو هالكاسي كسي دا بلايسا ساعده ودن بيسينا كبحي قبها كل دوان حريها ميلترجع يا ودن كإثيوبيا إذا مو آت وترب ضن أو لجسي وده فجرها ودجال ككس عضا جرهان قبل ده والله يا كونفورت جوندر دنا عه دجان كام حردا دجال ككس عضا واحد مدائن ليس كبه المامي أو يسقو وصن دنا عيدا علاس بدن حلقان كوينين ما دامه أو دجال كو وصن هين مد آد علس balse dagaalka ka socda dhinacyadan hay'ad mooda in uu dhinaca deegaanka amxarada u xoogaystay waxana ila iyo hadda uu dagaalku yahay mid aan cidina garanaynin jahada uu ku soo ibaxiran doono maalmaha soo socda iyada oo dawladda federaalka ee Itoobiya sidii aan horeba marar kale duwan idin ku sheegnay dadaalka ugu badan ku bixinayso sidii ay dagaalkan u soo afmeeri lahayd ka hor muddooyinka dhowr iyo tobanka maalmooda ee ka dhiman xilliga dawladda cusub la soo dhisi doono arintan ayaa dad badan oo arrimaha amniga u dhundulola waxa ay sheegay yan in ay aad u adag tahay in kooxda TPLF ama ba dawladdu ay guulo waaweyn kala gaaraan maadaama uu ilaahay hadda aan loogeyn cid guusha rasmiga ah la hoyn doonta iyo waliba dagaalka oo noqday mid jid iyo jahadiida oo aan la garanaynin dhinaca uu socdo iyo dhinaca kale to ilaahay hadda khasaare aad u baahad weyn ayay dhinacyada la sheegayaa in uu soo kala gaaray sida ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahinta madax banaan oo xugee halkaas ka heshay iyo sidoo kale to in dhinacyadu ay dadaalada ugu badan ku bixinayaan in furimaha ay hadda joogan aan laga saarin halkaasna uu dagaalku ka soo kasi socdo oo aan laga bixinin goobaha ay hadda kaga jiraan dagaalka kooxda TPLF way isku dayaysaa balaarinta dagaalkan iyo inay furimo kale ta sameeyso laakiin waxa ay wararku sheegayaan in ay ku adkaan doonto maadaama dhinacyada huwanta laftoodu aysan baayir ka dhigin dagaalka inkasta oo dhibaatada iyo caqabadaha ugu badan lagu sheegay dhulka oo buuraley ah iyo dhinacyada oo markii hore taba aagag lama galaana kala qabsaday maadaama oo ay labada dhinacba dhulka aad u yaqiineen sidoo kale tan waxa caqabadaha waaweyn ee halkaas ku yimid ka mid ah buuraha waaweyn ee Gondar oo ciiryaama ay ka daahayso iyo waliba roobab qabow iyo baraf taasina waxa intay in uu dagaalku haba yaraatay wax jiha yeelan way dhinacyaduna ay gulo waaweyn oo la taaban karo kala gaari waayeen muddooyinkii ugu dambeeyay iyo maalmihii la soo dhaaf waxaana moodaa xisadu in ay tahay mid ila iyo hada aynana cadayn halka ay ku soo gabagabuubi doonto tan iyo kulanti dambe waa baahda dunidoodin la sidaas iyo nabadgelyo.